Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يال ميل خسوي دجوجتان. هل كان قصوا أن هاي وخيرية ده مجال ده هركيسة وجودهم بقى أو أي شعب هذا تربى دني أي سكوس بحن يجوا هود بالدقية مناسبة ده ليه يلا باتن كتشون عمر كي تمرية ده سومالي لان أي حرن مدة أي كقاطعي جوميستيه إنجليزكا مناسبة ده وجودهم بقى أو لقى حصيو قبل هذا يدك موين كدل كتمرية ده سومالي لان إسلام ركاسنا أي كم تهاي مدحتوه ده سومالي لان مناسبة تحصل لهم إذا أي كذا عيسى أو هل كان نقصوا أن هي طاوة ده الواحد يسوي يمد dad aad u tiro badan dadkani waxa ka muuqda wajiyadooda dareen farxadeed oo ku muujinayaan muwaadinimada ay jecel yihiin dalkooga iyaga oo dad aad u tiro badan dhalinyaro isku jira oo xilligaasi dhalan iyagu way halkani joogan iyo qaar iyagu xilligaasi u joogayba kuwaasi oo xusaya munaasabada 26ka juun taasi oo guud ahaanba dadka wajiyadooda laga dareemayo farxad iyo raynrayn ay ku xusayaan munaasabada 26ka juun haddaba daawadayaal ee telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa soo booqday goobtan beerta aan idaahdo goobtani khayriyada ee magaalada Hargeysa taasi oo guud ahaanba ay shacabkan ay isugu yimaadeen isla markaasna mutaxaadirkan ay ku dabaaldegayaan iyagoo oo sita calanka jamhuuriyadda Soomaaliland ee qaarna ay wajiyadooda ku xardhan yihiin halka aanay qaarna laga dareemayo farxad ku dheehan munaasabada 26ka Juun halkan waxaa ka baxaya sameecada waaweyn oo heesa ah oo ugu xusayo munaasabada 26ka Juun suugaanta halkan ka baxaysa waxaa ka mid ah heesa wadaniya oo guud ahaanba ay dadku ay aad ugu dhagtaagayaan isla markaasna ay jeclaysanayaan munaasabada 26ka Juun telefishinka qaranka Soomaaliland ayaa warbixin ku saabsan arrimahaas oo dhan halkan idinka diyaarin doona haddaba daawadayaal qaar ka mid ah dadka goobtan iyagu ku sugnaa ayaan dareenkooda weydiinay ku aadan munaasabadani waxa hadalladoodii ka mid ahaa dareenkayga lama soo koobi karo maasha Allah waa aad iyo aad baan u faraxsanahay 12 sano ka maqnaa wadankan waa baaldegaya Soomaaliland guul baan u rajeynayna adiga hoosteedaan leenahay wixii ka naxay nafta waa baan leenahay marka soo dhawaada Soomaaliland aad iyo aad baan nitaaliya guul iyo gabanimaan ii rajeynaya xuska munaasabada 26ka Juun markii jamhuuriyadda Soomaaliland xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska haddaba dhalinyarada halkan ku sugan ayaan iyaga dareenkooda weydiin doonaa walaal aad magaca ku bilaabay magacaygu waa Yaxiin Ibraahim Yuusuf walaal caaw aad iyo aad ayuu gacsan dareenkayga aad iyo aad ayuu dareenkayga u kacsay mana soo koobi karo dareenkan caawo kale waayo waa 26kii Juun waa habeen nagu qaaliya oo maalin nagu qaaliya taasoo nagala soo noqonay gumaystihii xorriyadeenii xorriyadii aan kala soo noqonay Ingiriiska dalka injaarkan ee Soomaaliya waxay sheegaan inay 26ka Juun iyagu leeyihiin laakiin 26ka Juun waxay u suntan tahay qaranka Soomaaliland 26ka Juun ayaa iska leh Soomaaliland baa leh laakiin iyagu waxay leeyihiin 1 July ayay leeyihiin marka waxaan leenahay 1 July iska suga 26ka Juunna waa wada oo maal Soomaaliland leedahay oo Soomaaliland u gaara marka waxaan aanbalaynayaa aanbalayo soo jeediyaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi magacayga waa Ubax Cali Cabdi halkaana waxaa taagan wiilkayga Ilyaas Cimraan Maxamed Faarax waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliland waxaan leenahay guul waxaan idiin rajaynaynaa farxad nabad waxaan ku faraxsanahay oo idinla qaadanaynaa markii ugu horeysay aniga wiilkayga Soomaaliland imaano lixdan iyo laba guuradii kasoo wareegatay marka xornimada ka qaadateen gumaystihii Ingiriiska waxaa idin leenahay farxad waxaan halkan ugu imaanay nabad iyo qurux waxaa idin leenahay dadka Soomaaliland oo dhan farxad ku waara waa idin jecelnahay Visayer I love you dhammaan waxaa salaam dadweynaha kasoo qayb galay sanad guurada 26aad ee Soomaaliland waan ku faraxsanay maanta inaan kasoo qayb galo sanad guurada 26aad ee Soomaaliland wallaahi run ahaantii ma soo koobi karo dareenkayga waa yaabale waxa yacni dadkii waxaan kala garan lahayba iyo maashaa allah wallaahi shuraantii caawa lama soo koobi karo dareenkayga waan ku faraxsanahay sababtoo ah waxaan u nahay dadku dhashay nabad waxaana sababta iskale halyeeyadii aslam faatax allah mariyo maanta maalin la koobi karo maaha waa 26ka Juun madaxaana fur madaxa
وروحي لين ما انا فروك روكا علاقة علاقة هذا ما له صعب ما له كان لا يعاون ودرك سمش لغد بدري على كل بسني ما شاء الله وحنا هي وهم بالي عيد وين عاون عيد نوت هاي هذا رسول الله دول قبليني مدحونا جمهوريه الصومال مو مسبيح عبدنا والسلام يا حاجه وحنا سلام يا عيد كقرنك جمهوريه الصومال ميل كستو جرو خلي غوليست على غوينا عبد اوسنيس عاود رينكي ما سو كوبي كرو 22 جمهوريه دبلدينا waa markii dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka qaadatay xornimada dawladdii Ingiriiska amniga iyo kala dambeynta iyo hufnaanta sharci iyo cadaaladda ka jirta dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo yaani dabaaldegga askarta iyo shacabiga ay dabaaldegayaan waxay ka marar qaadatay kacaysa deganaasha jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland waxaan hambalyo diraya dhamaan ciidamada qalabka sida jamhuuriyadda Soomaaliland ciidamada amaanka iyo ciidamada asluubta sidoo kale waxaan halkan hambalyo ku diraya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi aan leeyahay mudane madaxweyne Cimriga Hajiro ha joogo waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinayaa telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland aan leeyahay hambalyo hambalyo 26 June is the night a green night waxa maanta halkan isku imaanay khayriyada oo ku xusino sanad guuradii 2006aad ee Soomaaliland qaadatay waa tii ugu muhiimsanayd sideed toogan meel waa maalin qaran lixnaadka tuu waa maalinta xurriyadda Soomaaliland ka qaadatay Ingiriiska waa taas ka qiimo badan waa hagaag dawadayaal intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi ku saabsanaa munaasabada 26 June ee guud ahaan shacabka caasimadda Hargeysa ay isku soo baxeen iyagoo oo muujinaya dareenkooda farxadeed ee ku aadan munaasabada 26 June barnaamijka waxa la socodsiinayay anigoo Khadir Maxamed Maxamuud Khadir Qulle sawir qaadista muqaalada iyo isku dubaridka Axmed Jaamac iyo Farxaan Finnad Faarax guud ahaan hawladeenada iyo barbaartii telefishin qaranka Soomaaliland waxay idinka tagayaan intaynu ku kulmi doono munaasabad munaasabadan lamida assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh